فكرة أتكا قبتو أف مايكو ما أفسي دي سويتها أغان أو أفكا محاتري كما دح بنامبا أو ما واحد تير لباس أو أف أو سومالي أو أنا جدعين لبا أف مسيح وحال أف لبلا جدود وحواك الفغاني يا ماي يا محاتري يا لهجه بدن او كلام اي كغيب او ما كان لو باهنين ان لو باهنين متقانا كلا قيب سنانتان يا شكغان يا دودان هدي دواقي دي لغه سو لغه سو در مقنا او افك ماي يا افك جديده يا ففكلا ها مقولتها ان مركز لو كافتو ميكرو ان ما ركتي يا اف ماي كي متر غونيس لو قرو او جديده غونيده لو قرو ما لو كافتو ميكرو oo ishaad ka dhufatay waxa way moqtay wixii waxaan u baahanahay in af kasta wuxuu hooban yahay dhaqab uu hooyay moqtay afafkan hadii aan la tixgelin waxaan naga lumay dhaqana badan ayaan naga lumay ilaa afki hadii uu dhimanayo moqtay afki uu dhiman wuxuu la dhiman doonaa dhaqan dhan buu la dhiman doonaa waan islaahay dhaqan kala ahaashada way qurux badan tahay oo Soomaalida way u wanaagsan tahay marka haddii afafkan la ilaalinin inay jiraan ya waxa lumaya dhaqanadii ay lahaayeenba ayaa naga lumaya haddii ii sheeg aan la tixgelinin dhawaaqyadoodii waxaa badanaya cadowsi kale ayaa sii badanaya sidaa daraaddeed anu marka waxaa kala qaybsanaanta bulshadaba iyadana badanaysa shaki iyo dareen la kala qabo oo matqana in mid gooni afkii la qorayo kale taa tilmaamaysa oo kale waxaa ka mid ah aniga markaa akadeemiyada halkaas aan joogay wadadan si joogi lahayd mala koodi waxaan bilaabi lahaa inaan soo ururiyo masalan suugaanta iyo sheekooyinka mayga ha ayaa soo ururin lahaa mugtay la isku ma dayin runtii ma garatay yani in yani suugaan ballaaran xoog leh ayaa dalkaas ayaa ku lunday hadda waa balunsan tahay sheekooyin badan baa lumay samagan yani markii dugsiyada la furay waatan uu sheegay dugsiyada markii la furay ardagan mayga ku hadlo oo la yiri waxa ugu adkayd markaan wareystay aan surveye sameeyay ardadii waagaas wax baranaysay 70-yadii ilaa 80-yadii klaasyada afka iyo suugaanta ayaa ugu dhibanayd afka mayga Soomaaligiisu ama wuu ku dhici ama buntu xun buu keenayaa damaagan waayo wuxuu ku leeyahay aan ku celin wax yar waxa sameysay cilmi baaris waxaad cilmi baaris ku sameysay ardadii Soomaalida ahaa oo mayga ku hadlayay oo waxbaranayay 70-yadii waxa tiri maadooyinka ugu dhibka badnaa oo iskuulka ay ka baran jireen maadada Soomaaliga iyo maadada suugaanta ayaa ahayd wayna ku dhici jireen sababtu maxay ahayd waxay sababtu ahayd waayo qofkii maxaatiriga ahaa suugaanta la dhigaayo waa suugaantii ama ayeydiisa u sheegtay waa dhegdheer waa raweelo waa igaal shiidaad waa mataqaana waa waxyaabo maqli jira isuwa yar caruurtii lamutay waxaasa loga sheekaya gabayadii dhuux ibal dhuux Sayid Maxamed dadkii ayaa la wada yaqaan raaga ugaas oo ay baranayaan mugta iyaga way ku xusuustay runtii way jiraan haddaba meesha mayda ayayna waxaa jira dhegdheeryo iyo arkaiyo waxaasaa jira mugtay oo ay ugu dhooda habeenadii ay soo maqlayaan shigacruureedka baalta geeko baa la yirahdaa jirto waayo caruurta aada u jecel yihiin xayawaanaadka iyo burubi waxaad arkaysaa sheekada swedishka caruurta looga sheekayo yani xayawaan bay ku saabsantay geeko geekin roolaayti waraabago i daweedo waraabo iyo dawaco halkaas ay bilaabaysaa maanta xayawaanada ku jiraysaa waxay ku hadlayaan marka yani igaal shiidaad ya sheekooyinkiisi waa sheekooyin kale waa sheekaruurad waa weye mowta ugu dhow caruurtaani maqal ha ana maqleen
marka hadii qofkii oo hooyadii iyo ayeeyadii ay soo sheegeen ay soo bareen waxaani eebow keenaya see way marka kan laakiin waxay ku noqonaysaa a foreign language af cusub waxba kama duwan runtii Swedish qof loo dhigaayo xataa khiyaal cusub bay ku noqonaysaa waayo ninkan asiga ma uusan kusoo barbaarin asigoo lix todoba jira waxunbu af baayunbu maqli jiray magtaay marka markaad maanta afkan u keentay maxaa tirayi anigu waxaan u malaynaa is waxba inuusan ka duwanayn inkastoo idaacadaha markaa wax lagama maqlaayo laakiinse markii dhab ahaan loo noqdo yacni qofkani af cusub buu baranaya marka afka cusubna dhibaatooyinkaas waa leeyahay haddaadan xoogga saarin maclibiin fiican aadan helin iyo weliba kaaga daranay psychologically qofkan ardayga iskuulladii soomaaliyeed waa taa la yiri iskuulka agagaarihiisa af maxaa tiri waxaan ahayn laguma hadli karo that was a policy waa waxyaabaha dadka maratay sii kasii argagixinaya canugii markuu meesha joogo oo haddii uu la qabto lagu arko waxaa loo geyn karaa principal ninkan af qalaad buu ku hadlay waxbuu qalday saas ma dhacday way dhacdaa way dhacdaa waa la punish gareeyaa waxaa dhacdaa in marka even psychologically canugii waxaa ku dhacaysaa markii oo guriga kusoo dhoqdo waxaad ku aragtaan swedishka maanta ama dalalkan hadda aan nimid caruurta haddii waxaysan jeclayn la yiraahdo sameeya way isku dayayaan wayna ku feel garoobayaan drop out soo ma jiro halkan dad iskuulka iska daynaya soo ma jiro tii baa dhacaysa goboladii ay dadku af mayga ku hadlaayeen caruurtoodii drop outs baa kasoo baxaya truancy baa lahada waa isku wuxuu isleey hooyar iyo aabana uma sheegi karo isku intuu soo baxo intuu meelaha isaga dhaqaaqo meelaha kasoo kusoo cayaaraya markii waqtigiina uu imaanaya guriga wuu dhacaya marka dambe kalaaskii ku dhacaya hadhowdii waxaa imaaneysa dhibaato oo nafsiyana ayaa imaaneysa waxaa imaaneysa waxbarashadii baa ku yaraanaysa dadkan xataa kaba dhig af maxaatirigii ilan waxbarasho noqday mudeg af maxaatiridii waxbarashadiisii baa ku yaraanaysa qofkan waxaa la gaarayaa in la leeyahay in shaqadii shaqo ma helaysid waayo shaqada dalka waxay ku salaysata imtixaan baa laga qaadaya af maxaatiri inaad taqaanin iskuulkiina waad ka carato cudurba kaga gasha marka tobankaa sano oo late seventieskii eightieskii waxaan u arkaa muddada ugu dhib badneed bay ahayd waxbarashada dadka maayo ku hadla waa aada yani arin uma taqaanaa yaab leh oo yani aan weli si cilmiyaysan loogana hadlin loona baarin saameyntii ku yeelatay gobolada mayga looga hadlo in afar soomaaligii la qoray maadada suugaantana in hadda ma afartan laga doodayaa laakiin maadada suugaanta ruuxadeeda muhiimadii fariin bay xambaarsanayd suugaantii la dhigayay noocee bay ahayd hadda waqtigaasi dib looma soo celin karo dadka soomaaliyeedna wada noolyihiin xal lama noqon karno in soomaalisa ay wada noolaato ila dhulkaas ku wada noolyihiin jamhuuriyaddaas ku wada noolyihiin in af qalaad sida wadamada qaarkood afrikaanka la yihahdo waraaf afkii aan ka tagno af qalaad aan doorano si aa isugu fahano umalayn maayo adigii cid kale inay ku talinaysa maantayto laakiin laba arrimood in la suubiyo haddii la helo ma kula tahay in dhibkii dhacay damajkii dhacay oo dadka mayga ku dhacay oo ardayga iyo dareen wadareedka iyo xusuus wadareedka dadka mayga ku hadla ay xambaarsan yihiin oo ah dulmi baa la galay haddii dowladda soomaaliyeed ay ka cuyurdaarto kana garawdo oo ay qirato in khaladkaas la galay isla markaasna la yidhaahdo afkii far soomaaligii ma dhammaystirne waa in dib loogu noqdo oo maadadii suugaanta waa inay noqota maadada suugaan oo ardayga soomaaliga meel joogaba iska dhexari karo dariiqa la mari karaa waa xaggee bay kula tahay si soomaalidii loogu mideeyo fartooda iyo suugaantooda waa su-aal aada muhiim u ah oo jawaabteeduna runtii ay aada u adkaanayso dhibaato kastoo oo dadku dhacdo kollayba waxay leedahay hab iyo marin loo maro oo looga baxo
ويا إيمان إسا أنا وحن قوى حديبة أول سيدة هذا أبو موتين إسا ما تشي إسا لا يسوشة بيش إنا وح حمادين وح قلدمين وحينا نبا هنا إنا نصحنا مروكا مروكا حديبة بيش أو يما دار محن باينا يا تلوي فرف في عم با إيمان كناي ما قلنا ويا إلى حد إلى حد بربر كيسو أولاي دارين كان أو أح تدبال أداريي ملك السكة اللواركي أدب وحو جيستي رولانتي أما قال مايقو مانتا وحو مرايا هير أوروري ليين أو علميات وحي سمييان باريتان علميات أي سمييان ريسيرش بادن بهاد صوبحي أو صدن كاسولوغي لغا صوب لابيسا غاشنكي إلا حد روتي يعني قرال فربضان بو فربضان او مارتي ارينتان تلمامايا ايا صوبهاي او بادي دوندنا اي تلمامايا اي كوجيرتو ميشو ان اي عداله دراي لاد اي تلمامايا عداله دردي waxay ku leeyin waxay ka waxay saxlanki siyaasadii baan min kan laga laga adaalad xumeey dhaqaalihi ba laga cada dhan kasto markii laga eegay ama garan waxa يعني لحو جيرا يصدن كان سلوحا صعوتا دارين نوعاس اوهو دادكي حتاكي هوري وحبا انو وغينو اسكي جوغي وما حتا اف محاتري وحكا بربرتاي وحبا يهان لدي هذا لكن حاجيرا داد بادن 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 حركة حوبا اقوان يهانا او بادن اقوان يهانا اصوا باعي او سوغان لي او تاريخي هانا او لغالي هانا او محايرا بادن باجيرا سبا قرن او نصيب درد على كل انسان وركايو سده حد اي واحد السودان ان اي كسي درتمو يا ايسن كسو واقسنين ايا جيرتو او ما انت واد ارتي مثلا قبل كسو او دولد لو شيغي سند كسو وحي لين ما بندق ارجي سالا تغايا غرو ولا تغايا حمر يا افري يير واحد في عن ردي يا وحا سو بحي لكن سوالف ذيك اللي قايمين إسح. ها، ده كي بس كوسي دري إسح هذا. ويلي أفماي وكويري إيش هكذا. لكن 2 years ago بينو ها بينو بوكشوب بوكس بوك شو بسوابع. هون. وحين لين ور ده كي واحد ويس وين ده ويلي ويسي وضاره. أنا كان أروح هيك ده كتوصله. هو قال. إن مرن لو. مرك بوك فير كي بينو بكر داعي. ما واحد لوسو بندقي بوك فرماي كوكران. آه بوك فرماي كون قاموس فرماي كون بوك فرماي كون نوفلز شيكوين فرماي كون أيا صباحي صباحاً أنا حد وحي بوضان أنا إليهن ويكعريسيهن دول الجولات ويا دول الجولات كود أي وحي وأركاي عند دول الجولات كود إني حركة دي قدام بيسي دتك ما إذا كهذا دول الجولات كود وحي هذي قبل هذا كفرد وطن بعيد الله بلابو باي شغله بقول جبادة الحياة جبادة السر إنت عصي يسوع أركان هذا ذي يكتب تحت علن كود لا هذا ما تلح لح وحكوا يا لحدك لح تعس قبول بيسوع هيسنين أيولي ما دام وحي قبيل نقدر مقتنع قبائل كي دولة هذي أيو تول تنا يو أركان مباركو مركي اللي يري مايا ولا ما حبته لح قبول مايا لأن كرتان بيل يري وحالي سدح بعدين تي يعني دب حسيحوش عرادي دتك ريامة مركي اللي يري ان دولة قبولية دي داني واني مرحضو دي وحل ابانو دي دورتان تي هاد اودن بيسي رير بيت ابوتك وحيو اركان ملك وين اذا يسان كور قبين فرقين قي حنبا للاقل ايه للاقل ويكسي داريسا رونانتي سنس جانيوري أنا مريكان هذا جو قلته last 10 months حركة دي ويسي وين هذي وكسي درت هذا قال وكسي درت لكن حركة وحركة وحمودة إن عركة مقطع عرضنا ده وخطر وين صحيح مرك أي حركة داس أو واحد بدن قبض هذا وحش كده يعني متقنا إللي فرمايجي القرآن وحش كده إنه واقعي ذي راديان واحد بدن بيقبضهم لكن إنرتي كسارة يوم تور كسارة ومتور عريس وين ee waxa ka fiicnaan lahayd in la yiraahdo war aqoonyahankii may ku hadlayeen ee oo cilbaar sameeyeen oo farti ka shaqeeyay mayga oo joodiga dawladda iyo xukuumadda Soomaaliya laga rabay iyagu kaliye oo diyaar ah markii laga reebo yani
وارون عرض حق بيقول ليهن وارون دول مي بعد عيسى أنا قلت هاي وناركم إيه لكن قف عريس أنا وح هلا يما حمونا تيو طبعا مركب ما له هلا أقوي ما الأم صور تقال ما تهاي هذا ما أنتوا حتى أقويان سوماليات أو أقويان وحتى هاي ما تقالنا مايا إيه تتكو جوا وين وأقوان تا أقو سومال دا نع سومال دا أسر رياتا هاي مايا أسر رياتا مركب إن له هلا وذا هذا الأفر ما أقويان كسوماليك أو مايا محاتي ليرا ورهانا نقربح ما له هلا مرة ما سألوه تلا ترى شو يعني ما قال إن ألكان كشاعنا يموي لكن أنا قشاع كسرنا نوحان كويري نوحان كويري مبارك أو سوماليا هدي وده هشيسين ربع أو كسرليسن لكن كسومالي هدي الله حلو وحياة بدن بنوقف سمكرا إلى حد وقت يقف كان عريسن هدان اللي هو اليوم حل عريسن تاعي والله وقصي درايا وقصي درايا ولي وقت وحان جيرين تلكي dadkii way islaayeen somal waxaan aan sheegsheegay gidigood mar walba flame dabka isii shidaayeen somal waxbay isii shidaayeen marka intii laga daayo waxaan intay si dabka iska sii qabsan lahaa somal ahayn in la yiraahdo war sida ma dhaqankeena fiiri mubaarak dhaqankeena waxa ku jira yani xeer xeer somali waxa soo dhan waa kortaga hadii la arko qof araysan lama daayo sawaay وين وين الله الله وايدا محا محرر علي صدق إن لكن كم ماي وكسه هلا يعني لكن ككوان كله فولي بروحتي هدان دريمو إن علي صدق واحد سبعين اللي جاي دان قبلنا له ولسكو حلو ما هي تاي أما هذا المضحك وسارة يا تصبح واحد لكم سينا وقتا يعني وشيء ليس يسوق لوانا يا روح أوه هنا يعني إن كل هذا الله كل شيء يا روح هدي iga araysantay walaalka baan dilay masalan ya mu waxa roon inaan ku iraado madilin mise inaan ku iraado walaal ana dilay laakiin iga raaleeyo teel qaad magba maxan yahay heshiis baan galay teel qaad tan dambaal qaad dambaal tii ma dhacin wali moqta waxa loo baahan yahay moqta weesh wax laga bilaabo ya qofkan araysan markii wax leedahay doodaas iyo gooshaasi waxa laga sugayaa waa dadka maxaatirada ku hadla ee dadka ma ay ku hadlaan ma exactly anuu saas aanu qaba taas lagu bar qofkii hadii saas ay dhacdo waa soo dhawaanaya moqta sheekadu way ka sii duwanaanaysa murankana uu ka sii fiicnaanaya meeliyo badan la kala fogaashiin way soo dhawaanaysa adiga ka professor maxamed xaan ee ma aaminsan tahay in hadii la dhamaystiro far soomaaliga in far soomaaligu hal far soomaano noqon karo ee hal af oo far oo aan ku shaqeyno hadii la dhameystiro oo codadkan iyo dhameystiran oo mayga inta yani codadka mayga la geliyo oo afkii farti la balaari qolta aan lagu shaqeyn karo saas ay ku hirgelin karo su'aal toos ah ku jiro hadii la bilaabo magta wixii waa in la fura magta baabku aad dowsal furmay fikirkan ku jiro hadii uu furmo yani waxa waaye waa wax laga doodi karaayo mesela waxaan ku tusayaa aniga soo hadda dii tuumay sidaa leedahay inkaan waa maayay waxbu ka yaqaanaa siyaasadiisa iyo taariikhdiisa uu yaqaan soo imalayd yes hadii lay tuso muru noocaasi waxba qayb baan ka qaadan karaa masalan afartan guuradii af maxa af Soomaali ma xusuusta meesho kala hay hadda urdin bay sim ma xusuusta afartan guuradii xamar ka madhay afartan guuradii afka Soomaaliga waxaa lagu qabtay Djibouti 2012 waxba kama qaan waayo maamaya barki dambana way dhici weyday anigu marka maxaan tuumay waxa u dhici weyday hadda waa tan hadda aan islayahay de waa un dadkii in carada laga sii badiyo kale way waxa muqtaar hadduu yimaado wixii buu naga dhabqinayaayo ilaan meeshan waxaan u dabaaldegaynaa soomaali wuxuu oran doonaa dad buu keen doonaa siyaasadeed buu keen doonaa soomaaliga waa badiyo waxbuu imaanaya marka muqtaar inuu naga maqnaado ayaa noo roon abdirashiid waa warsan kartaa wuxuu warqaba
wuxuu ilaahay muqtaar anigu si kastaan yeelay reer Jabuuti inaad timaadid waan jeclaa waxa qancu waa ha laakiin wuxuu kiri wadna ku jirta barnaamijka way soo dalmay ayuu ku yeelay sababkan barki dambe way shaqayn weeyay bas marka arigu waatan kulay dhinac waxaan u fasirtay way ii fiican tahay inaan meesha tagay bogdaar oo qayb ka reebiisay yiri waa lay qaaday oo tayra dadkii ma keelaysan nin maartii revolutionary oo dagaal wada hadlo may difaac ah may difaac laakiin si hadan waxa soconaya dadkaasi yani well the same mistakes ki khuradkii hore u baasiyo u baasiyo kordhinaysa bogdaar aru waxa lay qaatay in marka meesha tagaa wax sheegay la yiraahdo warsaab ma asu bul dhageyso hadu la jeeda laga yaabee inaan waxaan maartii aan soo kordhin lahaa marka laakiin iyagoo og fikradahaaga iyo mowqifyadaada isla markaasna meesha waxa lagu hayo og maxay ku casmeen asal waxaa la shaqaynaya culimo soomaali kale ma ahayn bal maleynaya ilaa mogta anaga dadyo bal kalaansna naqaana mogta qabanqaabayaasha talyaani baa ku jira ilaa guddigan oo hay-addan la yiraahdo somali studies mansuur iyo ay ku jiraan iyo anabolyeele iyo talyaani iyo fara badan iyo kuwa ingiriisa faransiisa wax badan baa ku jiray iyo kuwii soomaalida akademiyadeenii hore ay ku jireen baa ayaa jiray marka way ogyihin waa ana research baan leeyahay mogta wax baan qoraa mowqifka waa ogyihin waa ogyihiin xataa waxaan kala qayb galay soddon guuradii somali statiska roma ya marka meesha inaan ku jiro waa la ogyahay sabaga haddana kuwa diidaya waxay ogyihiin ha ma buuqa imaan kara kolay baa waa saasanaysa waay wax dhee yani cid kastaa tagtay meesha anugu barnaamij ku jiro mara waxaan sola waala in laga heshin karaa anu malayna professor maxamed xaaji mukhtaar keliya professor ma ahayd waxaa tahay isim waxaa tahay guri roogaas oo guri malaaq baa ka timid malaaqana waxaa lagu yaqaanaa inuu ka shaqeeyo soo dhaweynta ummadda maantayto halkan fariinta aad ka direyso soomaali meela joogtaba ama may ha noqota ama maxaa tira noqota u direyso maxay tahay waxaan soomaali afkan ka hadliya soomaali waxaan u dirayaa waa run qoyskan ka dhashay yani isimadaasaan ahay aabahay cid allaale ciddii 70-aad sano soo jirtay waymukhtaar way yaqaanaan malaaq mukhtaar way yaqaanaan wuxuu ahay malaaqa malaaqyada aabahay wuxuu igu yiri aabahay wuxuu isku dayey run ahaantii dadkan sii loo nabadayo wuxuu 94-kii wuxuu tegay boosaaso garoowe hargeysa kismaayo mogadishu sidoo ii sheegay isigoo leh warmiyo waxaan aysan faraha ka bixin maaragtay weliba markaa waxaa joogay unisom dad la yirahdo intay waxaan inoo dhudhoobanyin aan waxayna hagaagsano wuxuu aabe igu yiri arrintii waa ii shaqayn weyd waan soo noqday wuxuu sameeyey aabahay dowlad oo riverine state la yiraahdo oo ka dhalatay baydhabo 1995 dowlad madaxweyneheedii uu yahay doctor xasan sheekh xasay nin loo rinjaya madaxweyne ku noqday aabahayna wuxuu ku noqday laba golay lahayd golaha dhaqanka dhaqanka iyo golaha dhaqanka abahay madaxka marka ma intii rra la ka hor baa mise ka bacdi waa ka bacdi waay rra waa ka madax banaaneyd ka madax banaaneyd marka aabe wuxuu leeyahay yani markaan soo quustay dadki inaysan waxba rabin in la heshiiyo ayaan ku taageeraan bay iyo bakooli goboladan may goboladan lixdan ayuu sameeyey mubaarak within 6 months waa lagu soo duuriyay dowladdaas soomaalida kuma warqabtaan maanaya kolley soomaaliya waa idin sheegaya 95-kii dowladdii dhalatay way ka horeysaa dowladda puntland dowladda maakhir kartumo waxaad ku sheeg 95 fikirkan oo idinku markadaba qaadanaysaan wuu jiray aabay baa kasoo shaqeeyay waa la burburiyey xataa burburkeeda cid maanta ka sheekeynayso ma jiro idd general idd baa kusoo duulay habeen barkii aabay waa la qabtay waa la xiray xasay wuu cararay iyo maraykan buu galay dowladdii way burburtay aabay wuxuu lahaa aniga oo malaaqii malaaqyada digil imirifla ah ayaa ku filan inaan isu keeno aniga hala yimaado labadan jir idinku qabanaya inaan soomaaliya isu keeno inaan isu keeno aabay way suurtageli weyd aniga anoo
يعني تبتي عبه وضو ولي حتى دتك انتلكتشوال وحان اوران كرا وان اسوكين ييري كرا ما قلتي هدي الديار اوتيهين ان المورنو صومالي متعلمين صومالي سوغان ليدا تاريخي هنذا افافي هنذا كل جود وا سمين كرا يعني هدي ليس مقلايو وحان جعلها ان دغال لي سفرو هدي هذا لا عصدو لو يراهدو جوجل جوجل ديك مغالده بايدن صح ما دقيسا وادقيا او لوغه لوغه ودا هادلي متقانا ما حدعي اي سيده لوغه بخي كرا اي لس لا غرت بورتا ان ودا هادلنو واهشين اديات وكفي الله يعني غبهين وكفي الله انه وان كفي الله يعني هدي لي مقلايو لي ييلايو وحن ديار وحي ان مارتي دوداس ان جوجل شيد ان قادو وان كدودنو ان كدبنا مالتي الريزولوشنز ان كسو صارنا وحن ملينا اس نيفر تو ليت ولي يعني ولي وقتي وجيرا سو ما قلنا انت سي اد رنت سي جي تميسو سي جي تميسو فرحي كبحيسا مك سوماليا ان وحن لهي ود هشي سين داب اه انو سمينا ود هشي سين كوسلايسن دقنكي يي دينتي سومالي دينتي اسلام أنت على سمين ريتوا إلى حمانيسا يعني إن قصوا نقوله يعني وحيابه أنت هسنا أنكم مشكورين إلى حد رجل لنا هاي وكجاري كرينا مركب حنج الآن لها إن سف عن لي مغلوه إن ليسك إلى ليه وحن سكر أيو سكر أيو ضدك كلا فوجينا أيو كلا فوجينا أيو كنا هانتي هدي أن فهمنه وحياها أن وذاقنه ويكب ذيهن وحياها أن كوكال الدول هاي إريقا سحوق بدن وقيمها له أيان وحن كسوق بقبيننا برامج كيني أقويها هنك سوماليات وخاصة تندتك سوقانتي إيا أفكا حيسيا تعالى إن فرسومالي دتكو لكوكا نعسيهن وميركستا وسومالي جوكتو أي كفر حسن تهي اللي هلو البروفيسور كوحو اللي هاي فان ولا فرق موقودنا أقويانك وحو باقي إن مقال هذا باي دبل سكوية ماذا وكولان لغوة هذا هلو والمحانا يخل دمي سيدابا نصيحة كرنا البروفيسور محمد حاجي مختار آت باو محسن تهينا فرزدان سيسي هذي عيدين كان مدن هذي آت باو بسين وار خوران وابو الشيبي وحان إيري سومالي بانت وحما آخر سؤال وحبا نقولنا إذن كان لدينا قيستا واحد بحسان ور مالت انفيك يعني سكين والله وي والله ما سنت ممكن تطور الثقان هسه هنا قال لا فدي فدي بروفيسور بروفيسور وحما تقان جيك